بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وعن ونكسنا خيارتها وذا نجدا ونساي ميل كستو دافها عالم كان نجلا سعوتان هل كان وحرمتو كوباد استارتي في كل ايها مقال دهار قيساء كون سور دوا دور وحيان ودين كاهي نيار لدى سومالي دو دكتو يكو دهان با عالم كا وحنا وركان يدلا سعوسينا يعني كو حريد محمد كوسار وقود بدو كو ويني هدير ربيد مو وركا يغا صاحب يلكي دون تانا وحا كميدا odayaal iyo wax kale ka soo jeeda gobolka Togoleen oo fariin u diray gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland siyaasiga madaxa banaani maxamed irwasi ballaaran loogu soo dhaweeyay degmada go'da weyn iyo sidoo kale degmada gacan libaax ee ka tirsan gobolkaasi saaxil degmada sheekh ee gobolkaasi saaxilna waxaa lagu soo dhaweeyay arday wax ka barata kulliyadda caafimaadka ee almis dowladda waddankaasi sacuudi carabiya oo boqol milyan oo dollar ugu yaboqday dib u dhiska dalkaasi suuriya oo in muddo dagaal ka socday dowladda waddanka Mareykanka oo sheegtay inay cuna qabatayna dheer iyo dhinaca dhaqaalaha ku soo rogayso dowladda waddanka Turkiga haddiiba ay sheegtay in Turkigu uu sii deyn waayo baadan uu bashay dalka Mareykanka oo ku xidhan gudaha waddanka Turkiga akhyaarta hawada naga daawanasayntaasi waa qodobada wararkayga ugu waaweyn qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan intu socdo xilli tabinta wareeda Star TV haatanna ku soo dhawaada qadar xayeysiisaa